kulan ay isku yimaadeen magaalada Kismaayo beelweynta Xasan Cabdikariin Cabdalle waxay daleeceen dusha ugu tuureen xildhibaan kamid ah baarlamaanka dalka Kenya. xildhibaankani ayay magaciisa ku sheegeen Beesha Cabdikariin Cusmaan Rati, isla markaasina hadal dhawaan ka soo yeeray waxa ay ku tilmaameen hadal qadaf ku ah beesha, waxayna isku raaceen beesha in ay maxkamad la tiigsan doonaan. ugu horeen waxa warbaahinta la hadlay qaar kamid ah odayaasha, waxayna sheegeen nin islaama yacnaha jaajuusay ee gaala ku jaajuusay nin dilay waay. ninkaasoo kale marka horta wuxuu u baahan yahay in loo falceliyo oo miidiya ka isticmaalay ma garanaysaa ee barnaamij aan loo baahnayn. ma aha ruux wuxuu jaajuusahayo, ma aha jilib hoose, ummad dhan oo qarana waay. marka wuxuu ku jaajuusayo uu sheegayana waa gaalo. marka halkaasu waa dil. ninkaa dil buu geystay. rag horoo badan baa ka maqan Xasan Cabdikariin oo antateera miyaa qaadayba oo lala yahayba oo inay dhinteen iyo inay nool yihiin baan war loo haynin. Xasan Cabdikariin oo waxaan ilaahay ninka ilaahay baa ka hadliyay, xaq baa ka hadliyay. ninka raggii maqnaay Xasan Cabdikariin ninkaasi ku maqan yihiin. waxaan goconayaa arrin baan isleeyahay waxay ahayd in wax laga qabto. ninka ayada ah markuu hadlayay Masalaani ayuu joogay, meeshuu ka jeedinay hadalkana fagaara ay ahayd. ninka asaga ah in shaqo laga qabtay ahayd marka ayada ah uu hadlayay. ninka asaga ah in shaqo laga qabtay ahayd. annagu tolkii uu ka dhashay, beeshii uu ka soo jeeday wax xumaata ah oo ka tabanayno oo godob ah oo ay naga gashay ma jirto. aabihiisana waxaan ku warhaynaa inuu ahaa nin fiican oo qiimo badan, laakiin maxay kuugu taallaa ninka asoo fiican baa laga yaabaa inuu dhalo wiil xun, waayo nebi nuuxba wuxuu dhalay wiilkiisii kancaan ahaa. ma arkaysaan? nin markaa reerkii aan isleeyahay ama aan isleenahay way ku khaldameen markay soo dooranayeen, oo waxay u maleeyeen inuu yahay maxaan ku idhaahdaaye dugaal oo waxaa weeye qiiq noqday. qiiq weeye, waxba kama jiraan, waa dhalanteed. ninkaad soo doorateen nin wax idin qabanayo ma aha, bal annagii ayuu maxaan ku idhahdaaye noo geystay nagu xadgudbay, gaboodfal ayuu noo geystay, waana urdooxay, calooshuu naga riday. waxaa weeye Kenya buu nagu dacweeyey. waxaa weeye wuxuu nagu qoray inaan nahay dad nabaddiid ah, wuxuu nagu qoray inaan nahay dad wadooyinka waxgeliyaan, wuxuu nagu qoray inaan nahay annaga dad maxaan ku idhahdaaye isku wada mid ah. beel walba waxay leedahay dad akhyaar ah iyo dad xun bay leedahay. beeshu culumay leedahay, oo caamay leedahay, oo siyaasiyiin bay leedahay, oo ganacsato bay leedahay, oo waxgarad bay leedahay, oo odayaal bay leedahay, oo aqoon-yahan bay leedahay, oo dal iyo dibad bay joogtaa. dal iyo dibad ayay joogtaa. in dadka noocaasa ee deegaanka degan iyo meel walba oo geeska Afrikana degan in lagu gaboodfalo oo hadal noocaas oo kale ah uu ka soo yeero nin sheeganayo inuu yahay xildhibaan, waxna qabto ma ah. odayaashii ka soo hadleen Gaarisa ee ka falceliyeen waa u mahad celinaynaa. aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. waanad ka dhiidhiseen, laakiin hadalkiina wuu jilicsana, hadalkiina wuu dabacsana, hadalkiina wuu qaboobaa. waxaad dalbateen raaligelin inuu idin siiyo, ma aha inaad idinka codsataan na raaligeli. nin ku uurdooxay, nin adiga ku qashay, nin adiga ku dilay, nin adiga ku barakiciyey, inaad intaad u tagto aad dhahdo i raaligeli, war ma aha. adduunyadana kama jiro. hadalka waxaan kusoo gunaanudaya ninka asaga ah. annagu waxaan nahay beesha Xasan Cabdikariin ee ku nool Soomaaliya. waxaan rabnaa beesha dal iyo dibadba inay kacdaan rabnaa. ninka asaga warkiisa intaa inaanan looga harin. ninka asaga ah reer buu ka dhashay, shaksi ahaan baa wax looga qaban karaa, maxkamad baa la geeni karaa, asaga naftiisa gacan loola tegi karaa. ninka asaga waxaan rabnaa haddii idinka aad joogtaan Kenya iidan waxba ka qaban karin, oo ninkaa tabar iidan u haynin oo wax looga qaban karo, dee annaga noo soo sheega. telefoonadana waa idiin siinaynaa. ninka annaga ka shaqaysanayna. Cabdifataax Aljaamac, muuqbaahiyaha caalamiga ah, Darwiish, magaalada Kismaayo.